dadyoog islaamka ee ku kala sugan dalalka caalamka ayaa si weyn ugu dabaaldegaya farxadda maalinta koowaad ee ciidul adxa oo maanta ku beegan maanta oo ah maalinka tobnaad ee bisha carafa ayaa guud ahaan muslimiinta ay u tahay maalin ay ku ciidayaan farxadda safiirka soomaaliya u fadhiya dalka kenya ambassador jibriil ibraahim abdulle ayaa bulshada soomaaliyeed ugu hambalyeeyay maalintan allahu akbar walillahi alhamd waxaan waxaan ballanqaadayaa muslimiinta meel kastoo caalamka ka joogaan maalintaan quruxda badan maalintaan wanaagka leh maalintaan ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ugu hambalyeynayaa waxaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa ummadda soomaaliyeed gaar ahaan ummadda soomaaliyeed meel kastay ka joogaan caalamka ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa nabad waxaan uga baryaynaa barbaar waxaan uga baryaynaa ilaahay subxaanahu watacaala culaysyada jira dhibaatada jirta ilaahay subxaanahu watacaala qaado sida shiiqa noo sheegayna waa inaan u duceynaa maantoo kale ducada ajiib waaye maantoo kale maalin muhim waaye waxaa kale iyadana muhiim ah inaan iscaafinaaga laftigeena bani aadam ilaahay waxaa dadka kala gaari kara in la iscaafiyo ugu dambayntii waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahadcelinaa culammadeenna ilaahay ka raameeyey ee loo suurageliyey laisku yimaado oo loo suurageliyey in quruxda maanta naga muuqata qabaqaabada ay lahaayeen ayagaa diinta nagu hogaamiyo waxaa ilaahay subxaanahu watacaala u baryaynaa ayagana inuu sharfo waxaa ilaahay u baryaynaa inuu xafido waxaana jeedina kulli inaa u dhaceyno waxay balantaydu inaan maantay alla qaybsado ummadda soomaaliya quruxda muuqato wanaagga muuqda alla qaybsado ahayd khudbada iyo bixintii ummadda qaar casharkii islaamiga ahaa ummada loo sameeyeen aad iyo aada u mahadsantihiin habaryo habaryo ilaahay sanadka sanadkiisa meel ka wanaagsan ka quruxda hana geeyo dadka soomaaliyeed dhibka haystana ilaahay wax ka baryaynaa inuu dhibka ka joojiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu shacabka soomaaliyeed ee ku nool xaafadda isli ayaa isugu hambalyeeyey maalintan qiimaha badan waxaana qaarkood ay isku booqanayaan guryaha si ay u muujiyaan farxadda ciidul adxa aad iyo aad umahadsan tahay beeshow ciid wanaagsan wanaagsan aad iyo aada loo ciiday maxaa weeye muslimiinta dhammaan waxay ciidda ku ogeen iskuulka isli haaya isli ku yaallo marka waa farxad aad iyo aad maaragtay u baahan in lala qaybsado muslimiinta marka muslimiinta meel walba ay joogan waxaan leeyahay ciid wanaagsan halkan waxaan ciid wanaagsan ka leeyahay familkayga oo dhan intaa ka salaamaya hooyadee macaan abbihee macaan iyo dhammaan familkayga anoo kala reebeynin waxaan si qaas u salaamayaa boqoradayda oo aan leeyahay ciid wanaagsan maasha allah dhammaan adi asxaabtii kulli lasoo kala qaadi maayo kulli waxaan leeyahay waa ciid wanaagsan adi leeyahay intii xanuunsan ilaahay caafiye inta kalena ciid wanaagsan marka dhammaan waa isalaamaya idinkana bahda kalsan tv maasha allah taabal allah mina waminka saalixaal acmaale meel kastoo jidoo shaqaalaheed waan salaamayaa ciid wanaagsan adi leeyahay idinkana ciidul caafiya walaal wandho waxay mahadsan tahay magacayga waa xamaas kuule waxaan halkan tahniyadda ciidda aawadeed uga tahniyeynayaa dhammaan muslimiinta meel kastay ku nool caalamka sidoo kale waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa farxadda ciidda bulshada soomaaliyeed meel kastay ku sugan tahay waxaan leeyahay kulli caam waantum bilkhayr sidoo kale faamiligayga oo igu horreysa hooyaday macaan oo ku sugan magaalada burco sidoo kale walaaladii meel kastay caalamka ku joogaan waxaan leeyahay kulli caam waantum bilkhayr ciidul caafiya kullu caam waantum bikhayr waxaan leenahay ciiddan ciiddeeda bashbashi barooqo ilaahan ugu gaarsiiyo aad baan ugu faraxsannahay annagoo lamaana oo wada soconna inaan farxaddan ku wada ciidno aad iyo aad maasha allah mahadsantahay sidoo kale ku faraxsanahay ciidda labaada wada ciidno waaye maasha allah tabaaraka allah rajeyna ciido badanna wada ciidno dhammaan dadka jeneral ku xiranna oo salaamaya ciid wanaagsan annagana waxaan leenahay ciid wanaagsan fursaddan ciidda idinku ka faa'iidaysanaya yaad salaan hawada u marin laheedeen dhammaan waxaan u marin lahayn eheladii iyo qaraabadii iyo faamiladii iyo asxaabtii baan dhammaantiin u marinayaa weliba si gaar ahaana waxaan anigu salaan diiran u marinayaa hawada hooyaday macaan hooyo milgaxkeer iyo walaaladay anigoona kala qaadayna kala reebayn aad bay u fara badan yihiin walaaladay aad baan u salaamayaa iyo hooyaday hooyadeeda labaad hooyo saynab
ما شاء الله تبارك الله. أي سيدك الله أنك أسلانا هذا عمر الله. والله سيدك الله دمان إيرني قرابة والسلام يا رنكي جاي رنكا يعني رأبتي جاي رحلت جاي لوضو مفهمت ما شاء الله غسان وحجار والسلام يا هدي إداون يسوع خويدي معنا سلام ويا هويدي سينا بسلام يا حلا يا ذا كوتش الله. ملايين حجاه وصنة كان قدنا واجبات كحجك يا شلي استاجر بنك عرفة هالكاس ومسلمين تا يكون قدنا يان متكمدة رغنية دو مهم سن حجك باش عمر كلسن تي في نيروبي وسوري قولة شانقا الدنيا دا عصريقا وكما مولو أبكا دها بلاس نورو المالميت كاقا مالية دي هده كلسو دقا بستور يا بلاي ستور أبكا دها بلاس انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر وحواري سوياهي 12 ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنكبادان أفركون أو كانال يبقو لال دقيقة ده أو كو هذا البلاجه